guud ahaan noloshuna waxay bixisaa casharo badan oo aad u muhiim ah waliba inagoonan diyaar u ahayn. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا دي سلامي دمان ولا رحمة الله وبركاته. وأنا بقول لك اسمي محمد. يوتيوب جالك داوني سيدنا واسمه إذاعة كسر هذا كعصبتها هاي سبسكرايب صار مركز كسر نقد ونكسن أو اللي برون سلاوكنا هاي مضبطا ويعني توم بلود هذين الوحدة راعين يعني كما قلنا جنال كان إن شاء الله هذا كده بحس قضية دونا إن سيد الرباء عن يعني أي وحنا وسعدان أذين كنا مداسي الدور مهم آيات كعيار دونتان maadaama qof walba oo social media horumarka gaaray YouTube hana ku ama dhinac walba dadka isoo ku xiran ayaa sabab ah inuu socdo qofka yani uu update ahaado. Marka waxaan rajaynayaa idinkana sidii aan yani qofkii aniga dhiirigelin lahaa ama sidii update u ahaan lahaa idina sabab noqotaan. aan usoo laabana mawduuceena muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa sida ognahay waxa gabagabo inoo ah sanadka 2023 oo yani dabiiqadiisa ku jirnaa ama already oo dhamaaday waxa laga yaabaa muuqaalkan xilliga daawanayso in lagu jiro 2024. marka sanadkan oo sii dhamaaday waxaa jiro casharo badan oo aniga noloshayda ahaan bartay oo isugu jira kuwa aan awalba aqaanay oo ii dhameystirmay iyo kuwa sanadkan gudihiisa aan bartay. okay horta yani nolosha sida ognahay casharo badan ayaa laga bartaa. casharada nolosha la barto iyo kuwa goobaha waxbarashada aan ka doono aad ay kala duwan yihiin. waa ta koowaad tusaale ahaan waxbarashada yani goobaha waxbarashada u aadno waa wax aan ugu talagalnay inaan inaga barano. waxaan u qaadanaynaa yani meel aan kusoo qorno si aan u ilaawin. balse nolosha casharada ay bixiso koob inaga diyaar uma nihin meel kuma qorano si aan yani u ilaawin saasay tahayna ma ilaawno. oo qaarkood waxaa laga yaabaa daqiiqad ama sikin inaan u xasuusano. marka waxaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa ilaa 10 cashar oo aan ka bartay sanadkan. yani qaarkood awal waa u aqaanay sida idin sheegay, qaarna sanadkan gudihiisa ayaan bartay oo hadda naga sii dhamaanaya ama si kale hadda u dhamaan already dhamaaday. kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. qodobka koowaad in wixii aad dad la wadaagto yani aad qorsheynaysid aad markaad qof la wadaagto ay suurtagalnimadoodii ay tahay 100%. halka markii ay ku qarsoon yihiin ama aadan cidna u sheegin oo sidaa aad ku wadato suurtagalnimadoodii noqonayso 90%. soo marka hadiiba aad tahay dadka oo dabeecad u leh in wixii ay qorsheynayaan ay dadka la wadaagin dabeecada ugu wanaagsan aad leedahay. marka isku day inaad dad u sheegto. ani ahaan yani awal marka wax qorsheynayo oo kale uma badnayn inaad dad u sheego. sanadkan gudihiisa waxaa bartay in wixii aad dad la wadaagto suurtagalnimadoodii ay aad u yaraanayso. marka intiiba ay suurtagal tahay qorshahaagii ama wax aad qorsheynaysid ama aad rabtid inaad samayso ha ku qarsoonaadaan ilaa ay ka dhaboobaan oo xaqiiqoobayde ay ka noqdaan. tan labaad in jacaylka iyo danaynta koowaad ay ka mudan yihiin naftaada iyo familygaaga. yani jacaylka koowaad daryeelka koowaad inay naftaadu leedahay next uu family yahay. waxyaabaha kale waa waxyaabo iska macla yacniya ama soo gali karaan level 3 ama level 4. qofka waxaa la ogyahay sida caadiga ah oo mahmaha Soomaaliyeedna ay tahay tiisa daryeelaad ku kala ku dara. waqtigan khayr Allah siiyo waxaa ka maqlay in bani aadamku guud ahaan uu saddex u kala bixi karo. waa ka koowaad qof mas'uuliyadda naftiisa isaga dhabarka saartay Ilaahay ka sukow oo tiisi yani dad kaga adkaaday oo dad ku dhibin. qofka labaad in tiisi markuu daryeelay oo ka adkaaday tuu dadka kale ku daray oo arrimihiisa uu meel soo saartay dadka kalena wuu caawiyaa. waata saddexaad yani qofka saddexaad waana midka ugu daran qof naftiisina aanan wax u qaban dhibtiisana aanan laga nabadgelaynin. isagiina wax ma qabsado dadkiina kama nabadgalaan. naftiisana wax uma hayo dadkiina wuu dhibaa. marka qofka mar walba naftiisii markuu soo daryeelo naftiisii uu yani soo xanaaneeyo naftiisii daryeelka iyo xanaaneynta iyo jacaylka koowaad ay ka hesho ay wax kala qaban karaan. waxba niyadaha iska dhihin yani jacaylkayga koowaad ama daryeelkayga koowaad qofkaas lahaan karo. waxaa laga yaabaa qofka aan ugu jeclahay ama wax aan ugu jeclahay shakhsiyada koowaad oo aan inay waxaas oo dhan yani niyadaada ay ku sheegaysaa. qofka danaynta koowaad had iyo jeer waxaa ka mudan naftiisa. wax walba fast waa inay naftaada ku ahaato. tan labaadna ay family ku ahaato. familygaaga iyo naftaada in daryeelka ugu badan aad siiso waa wax ugu muhiimsan. tan saddexaad in qofka bani aadamka wax uu sida dhabta u rabo
sina uuna uga daalin ama ha ku adkaadaan ama ha ku fogaadaan sina yacni ugama gaabiyo ama ugama daalo in waxaasi uu sameeyo waaba haddii uu mar si dhaba u rabo. tan afaraad in joogtaynta shay ama wax guud ahaanba sidaa u malaynayno aanay ahayn. tusaale ahaan ani markii oo wax aan isku dayo ama aan go-aansado inaan joogteeyo waxaas haddii maalin aad qabto maalin labaad maalin saddexaad maalin haddii aan dhexda ka bixiyo waxay u badan tahay inaan joojiyey yacni oo aan isdhaho wixii waa joogteen weysay sidaa ka rabtay yacni umaadan wadin oo aan meesha kaga niyad jabo. joogtayntana sidaas ma aha. yacni joogtaynta sida dhabta ah waxay tahay in wixii aadan ka harin oo siba uga harin ama isbuucii mar qabo ama bishii 2 mar qabo ama si u nadi oo laakiin aanad ka joogsanin aslan. joogtayntana ani ahaan waxay iga dhacdhacsanayd in shaygu ama wax aan go-aansada inaan joogteeyo ay tahay in maalin walba aad qabto. midaas way ka duwaneed iyadana sanadkan gudihiisa ayaan bartay. tan shanaad in qofka baniaadamka had iyo jeer ay ka awood badnaan karaan dareemaha gudihiisa ku jira ama wax uu u haayo rabitaan dhaba noocuu doonaba ha ahaadee. yacni wax isaga gudihiisa ku jiro ama ha noqdo dareen uu qof u haayo ama ha noqdo wax kale uu jecel yahay waxaa laga yaabaa in 90% ay ka awood badiyaan. tusaale qof baad yacni dareen u haysan ama ka helitaan ha noqdo ama jacayl ha noqdo ama wuxuu doono waxaa laga yaabaa qofkaas xaggiisa in aad xoogaha ka aragto inuunan danayn fara badan aanan dhankiisa ka helaynin ama sida aad adigu u tahay isaga una ku ahayn. waxaad marka isdhehaysaa meeshaan naftaada ayaad maaragtay ku liidaysaa oo ka joogso ama iska jar ama go-aan ka qaado maadaama qofkaasi xaggiisii uu dareen kuu jiray noocuu doonaba ha ahaadee. waxaa laga yaabaa in dareenkaas intuu kaa barto aad maalin qofkii u laabato ama wixii aad ku laabato ama si aad u xiriir soo noqdaan ama si guud ah u laabatid ama xiiso gooniya oo kuu qabtayba ha kuu celiyo. marka waxaa laga yaabaa had iyo jeer in qofku waxa uu isaga rabo haba u badnaato dareen uu qof u haayo in mar walba uu ka awood badin karo oo yacni waxaasi marba hadduu u haayo rabitaan dhaba ay ka awood badin karaan dareemihii gudihiisa ku jiray. watan lixaad in qofka baniaadamka ay isbedeli karaan hadafyadiisii yacni hadafyadiisii dhow ama kuwiisa fog. waxaa laga yaabaa in wax aad yacni yool ku ahaayeen ama hadaf aad lahayd ama aad rabtay inaad samayso waxaa laga yaabaa hadafkaasi inuu isbedelo ama ha noqoto in guud ahaanba uu isbedelo ama ha noqoto in wax kale ay kasoo hormaraan. tusaale ahaan waxbaad jeclayd ama lambar 1 ku ahaa inaad samayso waxaa macquula dhacdaba in wixii markii hore lambar 1 ku ahaa ay noqdaan lambar 3 ama level 3 ama level 4 ay tagaan oo waxyaabo kale kasoo hormaraan ama wax aad danayn jirtay ama aad jeclayd inaad samayso aanay hadda laakiin ku kala saarnayn ama aad samaysid ama aan yacni ay ku noqdeen wax iska caadiya oo aanay ka mid ahayn riyooyinkaagii ama wax aad hore u jeclaan jirtay. waa tan toddobaad in soo daahitaanka ama dib u dhicidda aanay ahayn guuldaro oo ay noqon karto diyaargarowga ugu wanaagsan kuna dhammaato furitaan ama daahfur aad u wanaagsan. tusaale ahaan markii aan samaynayay goobtaan aan ugu talagalay in waxna aan ku akhristo waxna aan ku samaysto waxaa niyadaydii gashay qaacidadan oo ah in waxaan hadday iga soo daahaan iyo haddii kaleba yacni ay muhiimadeedu ay noqoto inaan sameeyo oo aanay waqti ku xirin haddii ay iga soo daahaan ama haddii aan igu adkaato ama si walba in waxani hadday soo daahaan iyo haddii kaleba aanan yacni hadafkaygii soo horumarin aanay ka dhigin oo laakiin hadafkaygu uu ahaado inaan qabto bas. tan 8aad in qaacidada ah bilowga ayaa ah kan ugu adag ay been noqon karto mararka qaar. yacni sida caadiga waxaan ognahay in wax walba ay yacni bilow ay ka adag yihiin hadday bilowdaan dhammaystirkooda uu fududaanayo ama haddii aad adiga bilowdo cid dhammaystirto yacni aanan la weynayn laakiin mararka qaar qaacidadaasi been ay noqon kartaa. tani waxaan ku xiraynaa qodobkii 1aad oo ahaa in wax aad dad u sheegto yacni suurtagalnimadooda ay yaraanayso. wax markii aad bilowdo tusaale ahaan islaamiiskii ayaan ku jirnaa qabashadiisii markii aan bilaabay markii hore qof imaan sheegin yacni arrimihiisa ama wax soo iibitaankooda maadaama aan shay bishii baan usoo gadanayay si caadi ay igu socotay yacni qofna umaan sheegin balse markii ay dadku ogaadeen way igu adkaatay inaan qabto. marka waxaa meesha ka ogaaday in wax waliba mar walba yacni aanay midka adagi ay ahayn bilowga keliya oo dhammaystirka ama gabagabaduba ay noqon karto mid aad u adag. tan 9aad in wixii aad iska dhaadhiciso inay adag yihiin ay adkaan doonaan gebi ahaanba. marba haddii aad iska dhaadhicisay inay adag yihiin marna lagama yaabo inay fududaadaan. tusaale ahaan aniga waxaan hadda ka hor iska dhaadhiciyay yacni waa muddo xilligaan iskuulka dhiganayay ah in xisaabtu ay adag tahay oo aanan fahmaynin ilaa hadda la joogo xisaab ma fahmayo
ilaa hadda la joogo xisaab ma fahmayo. Wallahi waa mid ugu cajiibsan. xitaa waxaa isku dayay in aan dib uga dhaadhiciyo maskaxdaydii inay fududahay oo yacni wax la fahmi karo oo easy ay tahay, laakiin way kari weysay. sababtoo ah maskaxdaydii waxay ku seebgaraysay xasuusta fog, midii ayaana yacni meel fog uga dhigtay qaab ugu fajeen waa waaye. hadda macalinka lacala hadduu xisaab noocii doonto ahaato, haddii uu macalinka uu sharaxo isla markaasi waxa laga yaabaa inaan wax ka fahmo, laakiin inaan ilaawo ama gebi ahaanba ay iga baaba'do daqiiqado iguma qaadanayso. waxay igu noqonaysaa wax ilaawitaan oo yaryar maaha, in aslanba aanay hore u arag xisaab noocaasa camal igu noqonaysaa. marka waxaan meesha ka fahmay in qofka bani aadamka wuxuu iska dhaadhiciyo inay adag yihiin ay ku adkaan doonaan, wixii uu niyadiisa geliyo inay fudud yihiinna fududaan doonaan. qodobka tobnaad ee ugu dambeeya, in aanay jirin qof bani aadama oo kula rabta intaad adag isla rabto. guud ahaan marka isku soo daro bani aadamka, qof waliba oo u maleeya inuu kula rabo meesha ugu wanaagsan, ama adiga baa u maleysid inuu kula rabo meesha ugu wanaagsan, waxaa kasii wanaagsan ama kasii weyn meesha adiga aad isla rabto. yacni ma jirto cid bani aadam ah oo kula rabto inta aad isla rabto, mana jirto xitaa cid bani aadam ah oo kaa taqaana inta aad adigu iska taqaano. naftaada aqoontaad u leedahay cid kaagale ma jirto, xitaa waalidiintaada waa run way ku yaqaanaan, laakiin markii aad weynaatay hadafkaaga isbedelay, fikirkaaga isbedelay, waxaa laga yaabaa aqoonta ay hadda ku leeyihiin inay noqoto 50% ama 60%, sababtoo ah shakhsi kale ayaad noqotay. waxa gudahaaga ku jira ama shakhsiyadaada, markii aan soo koobno shakhsiyadaada inta aad ka taqaano cid kaa taqaano ma jirto, inta aad adiga isla rabtona cid kula rabto ma jirto. intaas jeclaystay inaan idinla wadaago caawa. guud ahaan muuqaalkan halkan ayuu ku egyahay. waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. fadlan ilaaw muuqaalka inaad like saarto aad sii share garayso. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. bye bye.